waxaan idinku hambalyeynayaa marka ugu horeysa inaad tihiin 122 hablood ee goobtan fadhiya. Habladda yara aqoonyahana soo dhameystay waxbarashada jaamacadda qaybtii ugu horeysay ee degreega ahayd, isla markaana ku gudbay oo ku soo baasay inay nasiib u yeeshaan inay ka qayb qaataan mashruucan shaqo qaran ama barnaamijkan shaqo qaran. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka labaad, waxaan runtii ugu mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la-aantii aanay horena u suuragelin cid kalena aanay suuragelisin, isagoo ay tahay xikmadiisa iyo maskaxdiisa, iyada oo uu runtii qancinayo bulshadiisa muddada dheer ka cabanayay ama uu arkayay inay ku soo celcelinayaan qaabka shaqada loo maraa inay tahay qaab aan ahayn qaab cadaaliya oo qabyaaladaysan oo aan qofku aqoontiisa waxba ku helin, isagoo taa ka jawaabaya ayuu go'aansaday inuu mashruucan uu runtii hindiso, isla markaana ay noqdaan dadka aqoonta lihi qaar qalinkooda wax ku faa'iida ee aan qabyaalad iyo wasta lagu kaxayn. Aad baan madaxweynaha qaranka ugu mahadcelinaya. Intaa dabadeed, runtii waa laba kelmadood waxaa ii hadhay. Kelmadda koowaad waxay tahay ujeeddada loo hindisay ama uu madaxweynuhu danta uu ka lahaa waxa ay tahay barnaamijka shaqo qaran. Barnaamijka shaqo qaran waxaa loo hindisay asbaabo fara badan. Haddaan muhiimaddeeda ka soo raaco, waxaa kow ka ah, marka koowaad, intii naasoo habloodu maanta goobtan wada fadhida ee 122-ka ahay maydan ahayn intiina badani qaar iskaranaya. Waxaad ahayd in aqoonyahan maroodi jeex ku wada nool, hase yeeshee aan aqoon isu lahayn. Waxay kow ka ahayd in ay noqoto bulshada reer Soomaaliland qaar isdhexgal uu u dhexeeyo oo uu qofku yeesho saaxiibo, walaalo ka baxsan kuwa gurigooda iyo qaraabadiisa. Taasi runtii waxay qodob ka tahay in aynu kaga gudubno barnaamijka qabyaaladda. Sidoo kale, waxaa qayb ka ahayd in uu qofku ogaado oo xaqiiqsado aqoontu inay tahay wax naftiisa horumarin karta, waxna uu ku heli karo, waxna uu ku waayi karo. Taasina ay sababto inay bulshada reer Soomaaliland dhammaantood u dareeraan inay qalin iyo buuq qaataano, qabyaaladdu aanay waxba wadaynino, qofku aqoontiisa uu meel ku gaari karo. Taasina qodob bay ka ahay. Qodobka ugu muhiimsan ee runtii aan ka maqnayn wuxuu ahaa inaynu ogaano wadaniyadu waa maxay, waddanku muxuu iiga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu qofku isweydiiyo, waddanku muxuu iga rabaa, waddanku waaba waddani muxuu iga doonayaa. Macnaha, waddanku wuxuu kaaga baahan yahay, la'aantaa maba jiri karo waddan. Waddan waxa ilaaliya oo uu ku jiraa oo ku jooga oo uu waddan ku noqda marka uu leeyahay mujtamac iyagu ilaalinaya oo dadkiisiiya oo Ilaahay ku beeray. Marka taana in dadka la baro oo maxaa sheegaa ay ogaadaan ayaa iyaduna qayb ka ahay. Waxaa runtii mar labaad farxad ii ah in ay halkan fadhiyaan 122 gabdho oo iyagu iskooda ku yimi waxbarashadooda iyo aqoontooda. Insha Allaahu aan rajayn doono meelo ka sarreeyana inay aqoontooda ku fadhiisan doonaan. Waxaa runtii qodobkayga saddexaad uu yahay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sida aad ogtihiin, waxay la soo noqotay madax banaanideedii ay 60-kii kula midowday dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya 1991-kii 18-kii May. Haddaba waxaa u baahan oo aan meesha ka madhnayn inaynu ogaano waqtigan xorriyaddan aynu dib ula soo noqonay qaabkeebay inoogu suura gasha inaynu la soo noqono. Ma waxay noqotay wax laga fikiray? Ma mafresh baa lagu hindisay? Miyaa lagu riyooday? Qaabkeebay ku timi? Waxaa iyaduna loo baahan yahay in laydiin sharaxo, aniga oo runtii uga faa'iidaysanaya munaasabadan oo wasiirkii waxbarashada uu joogo, waxaan jecelahay in manhajka wasaaradda waxbarashada lagu dhigo oo ay qayb ka noqoto in lagaga warramo taariikhdii Soomaaliland ay soo martay iyo qaabkii loo hindisay in ay madax banaanideeda dib ula soo noqoto iyo wixii loo soo maray. Runtii arrintaasi waa codsi aan soo jeedinayo, sababtoo ah
وحان ها أنا وقف وين مالتي إد إد لقى حي وحبرش هذا يدي مركان صوب عتي وحشري بوجا كعنك بوج لي هذا أو حكومة دي سياد برة أي لحي وحو سياد برة كذا عاد عن شري قاب كي وسقو وحو قاب صدي يصيدي أي هاي ديو أو سقو كلجية مركا ما دام وقف كلجية عند منو هذا رئيس جي وطن كي قاب صدي ويا شيء بوج وضد كذا عاد عيا قاب كي وسوا مرة محي إنه دي ذي إنه جو هل كان كنا كمانان أي وصار دنتين إنه إنه وشيعنا وبد كنا وضدي الطريق الله صار مري ما ضح بناني ذني أنا يا هين مد سكت على طيو إمين كل هندسي محي إنه دي ذي محن قبعي إنه مهم تاعي and حتى نصي صعدا عن طبيك يجي كسي دوادو and رنا هانتي إنه فهنتو قاب كعد سومالي لان كل هالشيء أما أي كود على طي أما سيدي لو هندسي و تصور جلسی این انتی ناس نقاط آن دایره قوی هنر آتشام عد که ود غلی تبی مکان تعلیه های وقتی که آنو به وحبرانی تاکی ایلامت که آها و ما این تصور جلین این تازه بدن دروفش ری آوردی این ای دمایستان وحبرش دو دی خاصه ده حسره ایلا یه هر چام عدد سبب تو وحی تای چام عد وحی کتالی او کلی حرم تلفاله و مقدسه کتالا and Somalia dad ki la isku oran jiray ee aynu partnerka ka ahayna wuxuu ahaa wadan balaaran oo runtii habeena loo kala socdo taraagood ee sidoo kale waxay ahay dhaqaaluhu wax kooban oo sida maanta heerka uu gaaray oo kale aan ahay een ruuhaanti waqti kastaba shaqaalaha dawladdu meel kasta uu ka koobna oo waxa shaqeyn jiray oo kaliya Muqdisho inta joogta iyo inta ku dhow een sida aawadeed qofka umay suura gali jirin hadii uu iskuulkii hoose dhexe sare uu ku dhameystay marodi jeex in uu jaamacad helo umay suura gali jirin sababtaas waxay keentay in badan oo noolay waxbarashadana jecelayd inay hore u sii wataan in aanay u suura gelin in ay waxbarashadoodii heer jaamacadeed qaataan sababtu wax weeyaan xamar cid kama aqoonin cid uma deganay reerkoodu ma joogin inan bay ahayd gurigoodu hargeysa ku yaalay iyo meel la mid ah sida aawadeed markay waxbarashadii sare dhameeyso waxay ku kaliftay in ama ha guursato ama yaanay guursanay inay guri joog dib ugu noqoto maadaama aanay heli karaynin hankeeda halkay ku dhameystiri lahayd ee waxa farxad ii ah in Ilaahay idin suura galiyay inaad ilaa heer jaamacadeed oo haddii maanta PhD u baahatid aad marooda jeex ku dhameysanayso runtii waa guulaha ay keentay in aynu qaranimadii madaxbanaanideena ee aynu lixdankii Soomaaliya la wadaagnay aynu dib ugu la soo noqono intii dhimatay ee inoo horseedayna Ilaahay ha u naxariisto inta nool la Ilaahay ha u gargaaro isaga subhanahu wa ta'ala ee sidaa darteed wadaniyadu waa wax u baahan runtii inuu qofku fahmo ee waa wax u baahan wax badan oo iminka ku gadaaman oo aynu wanaag u arkayna in ay yihiin wax wadaniyada wax u dhimaya oo reebaya salaa yar baan isiinaya wax weyn 86 ayaan reebtob dheer baan haabur aan deganaa oo markaa reerkay ugu deganaa waxaan aaday iyadoo burca iska nabatahay ayaan waxaan aaday Muqdisho dhaqtar baan u aaday waan soo laabtay markaan soo noqday waxaan imi intii aan maqnaaba bando magaalada la saaray dabadeedna ciidama cadaadan loo oran jiray baa lagu soo dejiyay bas baan soo raacay u kala bixi jiray marood jeex iyo Muqdisho marka qofba meesha uu doonayo dhixay ayuu kaga degi jiray een markii aan imi waxa ii timi inaan aanu asxaabnahay markay soo raaxday way shaqeyn jirtay anaa waan shaqeynay marka een ayaa isoo booqatay oo loo sheegay inaan imi dabadeedna markay ii timi bay waxay ii timi anigoo dahab xiran oo laba shuuli iyo silsilad iyo dhiga aan gashanahay waxay inantii weydiisay alla kadab goobay ugu tirna ma sidan baad baska kaga soo degtay wallahi been idin sheegi maayo markaas waan xoo waxaan idhi haa oo maxaa walaal dhahay waxay u tiri miyadan ogayn in ciidan cadaad la yiraahdaa uu joogo magaalada oo magaaladu ay bandoontahay way ku eeganayeen oo mar dhow bay soo galayaan guriga soo garaacayaan waxa korna in dahabkaad xineed soo saar waan walwalay aad baan walwalay waxa si nasaad yeesha meelan qabtay been garan waayay dabadeedna waxaan ku dhaw walaal maxaan sameeyaa waxay u tiri anigu kaygi intaan mar ku xiray ayaan jawaanka bariiska dhexdiisa geliyay marka waxaad samaysaa adiguna faamalaydada iyaba la geliyay hadii goor aale
فاملي ده وين لقوف في ياسد ودوقتي ده هبلاتيهنو وقتي هذا طبيعيش وحقو تلي فاملي ده كراتون تاكو شرتين كصوص عرو انت مركو دوبتي طب ده نش شذا كامري يدي بقى خد ضاين سومر كايلين يلا يجي شوكتي ماشي وحني كدعين وياي هاي بنقولي and رنتي سيدي بقى يالي عقدي ديت بالها كرسي مكا فورمي كركي سكولها أيام سكوتاعي فاملي ركيبان ده بكي جليه وحي إلا سيبت إنتي أنا سود بجيم كرسيجي وداوع تلك أيها كوية ألا وقرح سميهي أيو يقول نوضي داولي ويقول سواك عارنتي وقتي يبضان وحنا آدوغا غيرو دي مانا جانس كأضهي ستان مانتا يدنكو ووحي إذن دي بيه وحيد اللي بقي عاني ترين أولتين سومالاندر سا دونتو أضو حرقون كرتو وحا دونتو أضو حلان كرتو وحاني دي كل دردار ميا إن هذا قونتين دالكين نوغفا إذي سأل إذن كل أنضغطان دون مدار